السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأني أصون قضي مركلة مرة صدحات يا مرة أفراد يا مرة شانات وحان ربائنا إذين شيء غير تقرير ضد بقى الحرية ضد بقى محالة ده هاي حبسي لغوسي بهالكي ولا أركي وضيقة ولا أركي dawaan laygu yiri odaygi isla iyo banaanka iska joogo nin la arkayaygo ahaa laakiin maanta waa lagu adkay waa loo diiday cidna inay aragto horta waxaad ogaataan ilaahi awoodiisa gacantiisa asaawajallahana abuurtay ee naftana geliyeyay wax walba horta gacantiisa ku jiraan haddaad adkaysaan idinkun bayna ku adkaan yaa rag baa xalay isoo wacahayay oo lahaa waxaan meesha ka saar sidan weeye aanu isu imaano wayna isgarnayaa raggan ka hadlayo yaa haddaad adkaysaan ood aadantaana ku sii adkaysaan wax badan baa dhici wallaahi wax badan baa dhici guryaha taxis lagu leeyahay baa lasoo qufi corruptionkaa lasoo qufi ilmo carab baa la dili waxaa u dhiman aadantaana in allaaliyo inta nin cali yuusuf ee joogta maraykan oo jeel u geli horta taa ogaada keep in your mind that soon or laterna anii faadumo la yidhaa saa ku harimahay waan arsan aabbayna hadduu dhintana waqtigiisuu leeyahayse laakiin habraha cali yuusuf guryaha in laga soo jiidaa ballan buu ah ballan ilaahay wax allaaliya waxaa rabtiin sameeya ballan ninaan cali yuusuf ahayn hadduu u dhinto aadantaani waxaa lagu sameeyo alleeleh maradaad ku jiranaayo kuma jirto iigu imaada maraykan iskana kay celiya rag haddaad tihiin iskaaya sii yaani idinka yaa cali yuusuf ninaan ahayn u dhiman mahay aadan tufaan wax lagu sameey ilaahay ow hadda maad intaad dishaan ood kow kaga siisaan bannaanka soo dhigtaan maxaa la dhahaye maxaa la meydkiisa waqti buu leeyahay waqtigiisana aabahay dhaafi mahay laakiin waxaan idiin sheegay ilmo carab iyo inta cali yuusuf ee iyo ninkii lalaa hooyadiisu ku qoran yahayo maxaa la dhahaye ii sheegay hadduu ilaahay kuu roon yahayey wuxuu qaataa bahalkii ssi qaadato ku qoran yahay oo gaari baraan yu ah loo galay baari baraan yu ah informationadiinoo dhan waan hayaade in allaaliya inta nin cali yuusufa unbaan aniguna jeel ku guray yaa marka jeelka maraykanka iyo kan jigjiga waa la arki doonaa nin baarkirid intuu noqday haddana wixii la rabo lagu sameeyey aadantaanina waxaa rabtaan ku sameeya aniguna kuwana waxaa raba ku samayn waanan howlgeli soon or laterna yaa qoritaankayga yaa oo yahay ku qoran amhaari ku qoran aan bablis ka soo dhigi asaga waa english aan bablis ka soo dhigi sanataradaan u tegi albaabada dhan baanada ka xirxiray nacallaa wasiirtiin iyo meeshaa ka timaadeen iyo midgaha aheedeen ku yaalay midgooyin baatiin qurun ah oo qurundhalay wax midga ah yaa midguhu ma aha de dadka lagu caayo midguhu ma aha midguhu waa dadka aan dadka aqoonin waxay galaan iyo waxay gudaan oo xil loo dhiibay oo mas-uul laga dhigay oo waxay yihiin aan la aqooneen haddaad moodaysaan aniga i will never apologize never never ilaa dowladdiina dhulka ka dhacdo dagaalkaasaan idinkula jiray dhexda saan idinku xirtay weeyaan inta soomaali aad dhibaataysenna ka mid baan nahay ogaadeenka la sheegayan saacadda laga bilaa anu waaban ka baxayba kumaba jireba dadkii masaakiinta ah ee la dhibaateeyey ee lagumaadahay ayaa lacag meel walba la taagan lacagtaad bixinaysaan baana laydinku rin faalkiinnuna waxba tari mahay soo faashada waqtigiinu wuu dhacay waxaad rabtaanna sameeya ilaa oo maad intaad guryaha gashaan cagab cagab gelisaan habraha marsin jooga haddaan cagab cagab la gelin oon guryaha laga soo jiidin alleeleen naagmihiin is-adkeeyaan idin ere waqtigiinu wuu dhacay cali yuusufow cali yuusuf is down timekin is over over odaygii waa la arkaya waala hadda intaad dishaan meydkiisa bannaanka soo dhiga rag haddaad tihiin markaasaan rag idiin aqaanay rag yaa inta cali yuusuf ahe joogta miniyaabus dhex taagan haddaysan u dhimanin alleele maradaad ku jiranaa kuma jirta jeelna aysan u gelin habal habal haddaan loo toogano jeel aysan u gelin alleele naag miihi baan ku yiray oo lasoo qaqabanin you kirin baan ku yiray you guys are kirin baan ku yiray laakiin waa lays baran baan ku yiray dowlad baa jirta marada ha lagu wado afka halaga dabaasha war ma dulmigan qurunkan dadka lagu dulmiyahayo waryaa 2013 ilaa haddaan dulmanahay xoolaheen in la qaadanahay oo dhibaatana lagu samaynahay waynu isbaranaynaa baa ku yiri naag lafta geela badha aanaha aniga quurun hadda soo baxay qarmuun khajaajifoon la aqoonin waxay yihiin hadda soo baxay aniga waxba iga qaadi maayaa aadaa kulaha lacabdiow iyo dowladdaada dowlad ma tihide yaa kuwa adiga kuu bahalkeeya yaa hadda aadantaan intaad dishaan bannaanka soo dhiga
لكن علاد كدعة علاد كدعة هديس القرنية صعنين الله لي ذيكوا كلام ذيكوا كلام هاي معنى ذنير قرن قرن دلا يقرمونا لما أرك كرو والحري هه رجعني ما واحد فينا قانين الدشان البنات صادق تان رج مركزاتي أنت كلو عبد فعلوا ما نادى ما نزين إسمه ركوا نيسه والله وصلنا دين بلابين أنا مرهوا دين بابلاني واق بلن بلن 2 weeks is all CIA. There are 2 weeks. 2 week bani dener. Ani ay din kay not. Qarmoon qarmoon dalay oo qurunaho iriyadaho meel isugu yimid oo midiga ahoon. Maamulna aqoonin waligoodna waxba soo noqon baatin. Qachaachuf. Yaa yaqaan Cali Yusuf Uliye. Who knows yaa yaqaan war yaa yaqaan ogaadeen ba kama tirsana. Yaa yaqaanay. Anaga waxa idin ka dhignay war yaa nin reer aan la magana idin soo saaray oo waxa idin ka dhigay. Oh, that is cutting it. I'm telling you, right? I'm about to say this. I'm not going to talk about it. But you will not get them by. You will not get them by. Had that effort to talk here, I'm so good. FBI, they're not doing. Yeah, don't let Allah know. I'm not going to talk. If you talk, I'm going to cast out. I'm going to talk. I'm going to talk. Allah, I'm going to talk. Nag ban kuchir, I'm going to talk. Yeah, that's it. Tag me to the door. That I'm going to talk. Karamon. Corona.